shirkadda Facebook waxay sheegtay inay hawada ka saartay bogag la xiriirinayo inuu leeyahay dalka Ruushka kuwaas oo marin habaabinaya dadka ku nool 8 dal oo Afrikaan ah. Inkastoo dadkan iska raha bogaggan ay isku dayeen inay qariyaan haybtooda, baaritaanadeena waxaan ku ogaanay in ololahani ay wadeen shabakada la xiriirinayo maalqabeenka Ruushka u dhaafay Fegani, kaas oo ay dambi ku soo oogtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, ayuu yiri Nashiel Garay oo madaxa amniga ee shirkadda Facebook ah. Waxa uu intaasi ku daray in bogani marin habaabinta waday ay saameyn ku reebeen dadka ku nool dalalka kale ah jamhuuriyadda bartamaha Afrika, jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo, Ivory Coast, Cameroon, Sudan iyo Libya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkaystar TV.